xisbiga midnimada iyo horumarinta Soomaaliland ee kulmiye ayaa habeenkii xalay ha madal balaaran ku qaabilay saddex ururo ku midoobay dalad daryeel kuwaasi oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani munaasabadani waxa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan iyo mas'uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Togdheer gudida kampeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye mujaahid maxamed kaayn axmed oo horeynti waxa halkaasii ka hadlay xubnihi ku hadlayay afka ururadaasi ka soo xisbiga wadani waxaanay tilmaameen sababaha ku kilifeen waqti haadirkani ka yimaadaan xisbiga ee horoga tirsanaa jirana wadani min kara uu yahay kulmiye iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aanu ku wada jirnay xisbiga wadani midalkayga iyo maankayguba buuxa waxaanu maanta ku soo biirnay xisbiga kulmiye annagana kuna raacin qabiilo iyo qabyaaladoona laakiinse aan fartiina ku codayno oo xisbiga kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina soomaaliland aan u hirino maal gaar mootiin waxaabaan isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday markii hore mugdi ayaabaan ku jiray geesta kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa si weyn u soo dhaweeyey saddexdan urur ee ku biiray xisbiga muxaafidka ee kulmiye uradan halkan ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaan leeyahay soo dhowaada xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay sidii horeba loo sheegay aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa kulmiye barnaamijkiisa waa cadiyey waa xisbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay oo barnaamijkii siyaasadda uu ku galay ee doorashada 2019kii intii uu ku qornay buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalyaalaaba oo farxad leh aan u soo dhawaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalada daryeel iyo nasteexa guruub waxaan idin leeyahay kalaaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhawaada maalinta maqash la socday ee la shaqaynayay maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay kuwiiba wadani ku jireen bilaahi calaykum miyaynu beensan karaynaa beensan mayno waanu rumaysanaynaa waana xaqiiq xisbiga kulmiye iyo madaxda xisbiga kulmiye xamar way ka naxdaa kuma faraxdo madaxda xisbiga wadanina xamar way ku faraxdaa xisbigani waa xisbi waa xisbigii nabadda waan ka helay markii la yidhi dhalinyaro ciyaartooya ayaa xisbiga kulmiye ku soo biiraysa waxaan ballan idinka qaadaynaa in aanu ciyaaraha horumarino oo halkay ay maanta joogaan heer ka sarraysa aanu gaadhsiino saaxiibadayda madaxweyneyaasha doonaya xisbiga wadan iyo ka tirsan iyo ragga la midka waxaan leenahay soomaalidaaba waxay ku maamaadaa dhidan xabaalo qunaqunun buu uga dhacaaye halkaa xabaalaha waxba kuma jiraane waxaan leenahay ummadda waxa wax kaga helaysaan in la walaaleeyo ummadda cawaaqib xumay waxba lagaga heli maayo yaasir cabdulaahi kaayin telefishinka caalamiga star magaalada burco